ان ن.إ بقالية صدنا أو كصدوشة القاهرة كنسي جدة مقالة تايف. إدل كسعودي أياسى عادية. وسعودي يدا وشوي جوا هامد عادية. سلمر كان شقالات ديارته أياسى عادية وقول حسعودين. ركابك قارنها عوسطينيين وحى عبان أما وح عنان أما مدلل مدبّا ركابك أو رادين أي سوري جاي يو عادية أي ركابك أي سميران وح يركدي ركابك أياب بلا بينا يدي جيستان كاليها دولية أو استعمالية عد بها هي إيش in diyaaraddu si deg deg ah ugu degi doonto garoonka cabdicasiis ee magaalada jiddo sababo la xidhiidha mogolaalkii iyo saaxiibkii oo kabtankii masaariga ahaa ee xasan yuusuf cabaas oo geeriyooday wuxuu kusoo gunaanaday khudbaddii ujeedinayay rakaabka aayad qur-aan ah oo uu yidhi ma jirto naf og waxa ay berito kasban doonto nafna ma oga halka ay ku dhimanayso shabakada egs oo hore loo odhan jiray twitter ayaa lagu baahiyey muuqaal uu soo duubay nin musaafir ah oo ku warbixinaya xaaladda waxaana codka rakaabka laga maqlayey muuqaalkanoo ay ilaahay uga bariyeen naxariistiisa qoraallada iyo faallooyinka lagu soo qoriyey barta eegs intooda badan ayaa si weyn u damqaday kaaliyaha duuliyaha ee saaxiibkii uu geeriyooday waxayna diiradda saareen aayadda qur-aanka ee uu akhrinayey rakaabka iyo dareenka murugada leh ay codkiisa ka dareemeen isagoo xaalada ku sifeeyey daqiiqado taabanaya kuna ammaanaya kartidii uu ku xakameeyey naftiisa iyo dareenkiisa murugo oo uu ku dhammaystiray duulimaadka si uu rakaabka ka ugu geeyo si nabad ah dadka qaar isticmaalo aaladda twitter-ka ayaa diiday habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha ee sidan oo kale ugu wargeliyey rakaabka dhacdada dhaxdinta leh waxaana yidhaahdeen waxaan u malaynayaa in duuliyahan lagu calaamadayn doono calan cas oo ay ka kala jeedaan midab la diidan yahay waxaa lagu muujiyey faallooyinka marka ay la kulmaan dhibaato weyn ay khatar keeni karto in rakaabka la ogeysiiyo iyo in kaaliyaha uusan garanayn xeerarka fudud ee badbaadada duulista halka dadka ugu badan ay sheegeen in kaaliyuhuu sameeyey ku dhawaaqis saxa maadaama ay taasi keentay in la bedelo khadkii duulimaadka si looga fogaado cabsi iyo su-aalo dhexdooda ah daawadayaal warbixintaasi waxaan ku eegaynay mid ka mid a duulayaashii oo geeriyooday isla markaasina rakaabkii ay saarnaayeen ilaahay ugu baryen naxariistiisa haddaba warbixintan haddii ay ku xiiso gelisay kamid naqo dadka ay saamayntaku yeelatomaahaaa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo